waqti wanaagsan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ay hay'adda USAID xafiis kaga furanaysay magaalada Muqdisho 30 sano kadib. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur. 30 sano kadib, hay'adda gargaarka ee Mareykanka USAID ayaa Soomaaliya ka furatay xafiis ay ka fulin doonto howlahooda arrimaha gargaarka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, wasiirro iyo wafdi uu hogaaminayay madaxa hay'adda USAID Mark Green. Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre oo kulanka ka hadlay ayaa ugu mahadceliyay madaxa hay'adda USAID oo uu sheegay inuu soo ajiibay casuumaad ay dowladda Soomaaliya u dirtay. waxaan aad ugu faraxsanahay inaad aqbashay casuumaddii aan kugu casuumay inaad na soo booqato markii aan kuugu imid Washington. waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay in hay'adda gargaarka Mareykanka ama USAID inay maanta iyaduna halkan xafiis ka furatay, inaad casuumaddiina soo aqbashay halkan aad xafiis ka furateen si aad dadka Soomaaliyeed si toosa ugu gargaartaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. sidii markaan Washington imid aan ku arkay, haddana aan ku arko, xiriirka dowladda Mareykanka iyo Soomaaliya wuxuu marayaa meesha ugu wanaagsaneed, taasoo ay sabab u tahay wada shaqayntii aan yeelanay labadii sano lasoo dhaafay iyo dib u habeynta maamul dhaqaale, amni, siyaasadeed oo aan dalka ka wadno. waxaan aad ugu faraxsanahay joogitaanka aad maanta nala joogto iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin dadka Soomaaliyeed. waxaan aad ugu mahadcelinayaa safiirka iyo shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyaguna runtii dadaal badan muujiya si wanaagsanna dalkan ugu gargaara. madaxa hay'adda USAID Mark Green ayaa ka hadlay muhiimadda xafiiskan cusub ay ka hirgeliyeen Muqdisho, waxaana uu sidoo kale ku dhawaaqay lacago deeq ah oo lagu gurmanayo qoysaska danta yar ee Soomaaliyeeda. Today I am announcing $185 million. maanta waxaan ku dhawaaqayaa lacag gaaraysa $185 million oo aan ugu talagalnay arrimaha bini'aadanimada, kaas oo lagu badbaadinayo dadka aan haysan cunno, biyo iyo daawo. Soomaaliya aad bay ugu baahan tahay hay'adaha samfalka si loo caawiyo dadka danta yar. waan ku faraxsanahay inaan garab istaagno, sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in aan dowladda kala shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen kuwa adkaysi badan. Soomaaliya maalin un cagaheeda ayay ku istaagi doontaa, waxayna noqon doontaa mid aayaheeda ka tashata. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.